حردرة أي حرة حمر نوبك الحيران تهاي عقل جمبا وقلان أيوه دتك الصومالية ده ماذا حنون هنا النجوا قلان مايان سياسي درتي ذو حلوب بهن يهاي إن أن الله نما أدنو فرسما هي طبع سب أو أن عاس جارهان عاصمة ده مقال ماذا حن بدشوك السعودين هنا اللي بتقلي ده ده رئيس الوزراء كحجينك وزير ده حلي بعنا ده لبضة قوله سراكيشة أجانب تاع عاوسا بوليس كاي حفلة دن قبتشو قوكا سراكيشة سراكيل كحيقين دي الدبلي ده عيدا كبوليس كصوماليات بامبوي ده أقوان تاع عيدا كبوليس كصوماليات رمان كسوق قلياش حفلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدنيال إيا مروين مانتا ومالوين oo si nabad ah ay xilka ula kala wareegayaan taliyaha cusub iyo taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed isbeddelku waa sunnaha nolosha in xil laga qaado oo xil lagu magacaabana waa tiirarka ay ku dhisan tahay dowladnimadu waxaan sagootiyeynaa General Cabdi Xasan Hijaar oo aan islaahay ku dhawaad 10 sano ayuu u soo shaqeeyay dalka iyo dadka uu soo shaqeeyay ku dhawaad 10 sano ayuu soo shaqeeyay dalka iyo dadka xilal kala duwan wuxuu ka soo qabtay ciidanka qalabka sida waana taliyihii ugu muddada dheeraa burburkii kadib ee soo hoggaamiyay ciidanka booliska Soomaaliyeed isla markaana waa taliyihii ugu waxqabadka badnaa muddadii burburka kadib wuxuu dayac tiray meelo fara badan wuxuuna ku soo biiriyay ciidanka ciidanka booliska Soomaaliyeed dhismayaal cusub meelaha uu dayac tiray waxaan ka xusi karnaa komando booliisiya oo ah xarunta ama headquarters laga maamulo ciidanka booliska Soomaaliyeed goobtan aan hadda ku shirayno oo xafladu ka dhacayso isbitaal مدينة أو سادوكتهين هوسي ما دعينا كبوليس كصوماليات كوا عصب أو كوسو بيري وصلقيا ده وابري كحضا ديني لأ وان رجيني إنو بري تليها عصب إنو حرقا كتشري دونو وحاكلاو كمي ده ميلاها وكوسو كرية سي اي ده أو سي اي دي ده أو يدنا الاسم عصب وعصري اللي قد يسي دونو oo bari iyadana hadii ilaahay raali ka noqdo aan dhagax dhigi doono dhammaan mashaariicda iyo mashaariic dayactirka iyo mashaariicdaasi waxay suura galeen intii uu taliyay Hijaar maamulay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan leenahay wixii aad qabatay miisaadka xasanaadka Allah kuugu biiriyo dalkaaga aad wax u qabatay waana ku xasuusnaan doonaa taliyaha cusub waan soo dhaweynayaa waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilka una fududeeyo waxaan leeyahay waad nasiib badan tahay waxaad ku soo aaday waqti laga adkaaday khawaarijti oo kaliya ay noo harsan tahay inaynu cirib tirno ama ka sifeyno dalka taliye anigoo ku xisaabtamaya aqoonta dheer ee aan ku leeyahay anigoo ku xisaabtamaya aqoonta iyo muddada booliska dhexdeeda ku jirtay anigoo ku xisaabtamaya qofnimadaada iyo dhalinyarada aad waqtiga aad ku jirtay ee dhalinyarnimada ah waxaan hubaa inaad ka soo dhalaali doonto xilka lagu magacaabay waxaad haysataa oo garbahaaga taagan dhammaan dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo u horreeya madaxweynuhu anagoo fulinayna amarka madaxweynaha jamhuuriyadda أهنا هو جميع هدجال في خواريج المضاد حس الشيخ محمود وحن فريا سدو نفري إن الله تم قدام طلع عصوب هداتين عيدا كبوليس كصوماليات ووحي طلع هرعها سدي أن ربنا يومي شقين سدا سدرت يدو حلو بهي هي إن فكر عصوب يطلع عصوب كانوا أنا يو كفى إذا سنة يا فرصة ما دام جوبت أي كل يهين dhammaan saraakiishii ama hoggaanadii ugu sarreeyay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan ifarayaa inaad diyaar u noqotaan
وحقبض يسل حساب تندبا حرادير ايا حرا حمر نوك الحران تهي عقل قموه قلان ايو دادك الصومالية دان مدحن اون هين اين نقو قلال مايان سياسي در تيدو حلو بهن يهي ان انو لان ما ادنو فرسمو ايا طبع سب او انو عاس غارهان عاسمات دا مقال مدحن بسوكو سعرين اين نبت قلية دايدا iyo dhamaan goobaha kale ee laga saaro khawaarijta sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn in aynu amnigeeda sugno ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagu la wadaag qaybta faalada mahadsani waaw asbuulki soo fiicay saaxiibad wadkeeshi sama ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxa ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa